wixii qof nootaayo dhul ku iibsada maanta kadib aanay dowladda hoose ogeyn waxay noqonaysaa sharci darro in dhulkiina uu furan yahay kolley wasiirka ku dhawaaqi doona sida uu meyarku sheegay 22-ka bisha ogos wixii ka dambeeya waxaad u iman doontaan waxaa la iman doonaa xarunta dowladda hoose markaa uu diin furay dhulkii sidii looga shaqaysan jiray ayuu uga shaqaysanaya wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta somaliland mudane cabdilaah abubakar cismaan ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada boorama waxaana uu xarunta dowladda hoose ee degmada boorama uu kulan kula qaatay maamulka gobolka iyo degmada boorama kulankan oo saacado badan socday kadib waxa warbaahinta si wada jir ula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta somaliland iyo maayorka magaalada boorama waxaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay furayihiin arrimaha dhulku ugu horeynna waxa halkaasi ka hadlay maayorka magaalada boorama mudane maxamed axmed warsame waxaana hadalku uga dambeeyey guddoomiyaha gobolka awdal mudane maxamed axmed caalim ay tahay 20-kii ogos 2022 waxaynu joognaa xaruntii dowladda hoose ee boorama waxaana weeyaan waxaynu u joognaa hawshii master blanka ama qorshe magaaleedka ee sanadkii hore dabayaaqadiisii aynu ka soo bilownay magaalada waxaynu ogeyn intii sii badnayd waa inagii soo dhammaystirnay maanta waxaynu u joognaa muddadaasi dhulka shaqada laga qabtay waxaa jira culaysyo fara badan oo dowladda hoose iyo shicibka iyo cid walba soo food saaray taasi oo ay keentay maadaama qorshihii dhulka uu socday inuu istaagay dhaqdhaqaaqii dhulku sidaa darteed bulshadu waxay in badan isweydiinaysay hawshii dambe ee harsanayd ee ahayd shaxda iyo farsamo wixii dhinnaa wakhtigii la qaban lahaa waxaynu maanta joognaa in hawshaasi aan u caddayna bulshada in berri maaha sahan dambe oo isniin ah oo bisha ay tahay 22-kii ogos in wixii ka dambeeya wixii dad reer boorama ay shaqa kaga xidhnayd howlahaasi ee faylal haystay inay yimaadaan dowladda hoose waxaynu ogeyn bulshadu intaanay imanin dowladda hoose ayan shaqada loo qaban inay tegi jireen nootaayada waxaan u caddaynaynaa in qof kasta oo fayl haysta uu yimaado dowladda hoose kadibna uu barosaskiisa ka bilaabo waxaa idinku diyaara xafiiskii nashqadaynta ee gobolka taasi oo aan annaguna shaqaalahaygi diyaar yahay kadib marka qofka loo soo eego loo soo xaqiijiyo ay noqonaysa dhul rasmiya wixii qof nootaayo dhul ku iibsada maanta kadib aanay dowladda hoose ogeyn waxay noqonaysaa sharci darro maanta laga bilaabo waxaan faraynaa bulshadu inay timaado dowladda hoose oo shaqadaasi loo qabto in dhulkiina uu furan yahay kolley wasiirka ku dhawaaqi doona haddii ilaahay yidhaahdo hawshaasaan doonayna inaan idinla wadaagno waxaa maanta inoo farxada in intii aynu isku canaanayna dhulkii baa naga xidhan waa la shaqalaayay iyo waa la dilaalaayay aynu lahayn maanta inuu wasiirkii noo yimi in hawshaasi ay naga soo gabagabowday in sidaa maayo sheegay isniinta marka laga bilaabo ciddii hawl dhulli kaga xidhnayd dowladda hoose inay dowladda hoose ka bilaabayso qof felsitoon maaha qofka beertiisi anba aanay naqsanaysnayn anba aanay sharciyaysnaynba wuxuu ka bilaabayaa dowladda hoose boorama waxaa dhaqan ahayd inaad nootaayo jomatol intaad iska kaxaysato dabeed beertaada adiguna iska soo jexjexato wax alyaale wax sharciya maaha waa waxba kama jiraan wax alyaale wixii aan qorshe dowladda hoose ogeyn oo aan jomatarada iyo farsamayaqaanada xarunta inoogu yimi aanay isla soo eegin waa nonafoid hadhow inaan isku canaananin sharci maaha yaan cidla laga helin nootaayana waxa ma sharciyeyso somatol suuqa laga kashanay waxa ma sharciyo sharci waxaa ku noqonaya markaa dowladda hoose arsigaa soo qorsa wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta somaliland mudane cabdilaah abubakar cismaan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay furayihiin arrimaha dhulku oo laga ganacsan karo siduu hadalku u dhigay hanu badan dad badanba wax la gobolka awdal waa gobolkii aqoonta qorshe marka la sameeyo wuxuu baahanyahay fulin fulintuna caqabadahaygay leedahay marka intaynu ku jira caqabadahaas ay ahayd maanta waxay noo soo gabagaboobay caqabadii dhammaantood oon soo gabagabaynay sida uu meyarku sheegay 22-ka bisha ogos wixii ka dambeeya waxaad u iman doontaan waxaa la iman doonaa xarunta dowladda hoose iyadoo wixii maabisa ee khaldamana ladiin sixi doono shaqaalihii inay diyaar idinku yihiin oo nin kastaba goobtiisa u tegi doono insha allah haduu alla ka dhigo marka uu diin furay dhulkii sidii looga shaqaysan jiray ayuu uga shaqaysanaya waxaa kaliya soo kordhinay oo la soo kordhin doonaa waa mulkiyadii dhulka oo ka duwanaata sidii hore waxaa kaloo meesha ka bixi doona
دقن كي بورم بيا هاد قرشين تدل كي نوتين قرشين أيين وحكي كهري ما نيسي الحير 17 حير كمام كروش دلك قد بكيس الشناد هذي توش كهري ما نيسي نوتين لغو شرعي كرايو وفكر هادو شرعي تبيو دوا تقرن سانو قواد يو كنا شرعي نحيو يو حرك مركل قبل أبا ما أنت وحق قرشها رسمي قال وسارد دهولها جود فلين تيجي دنا وحاسك للدولة دخوسي مركل وحن ددوينها وشيء قلنا إلى أن يملو طيات نبوا حلقشنا إجراء أما قرشين إذا إلى أن يشيله قرشة أسيو نيدين شغين دانو رتوا حن كعذر دارنا إن مدة أي هوش سعودي ضد بضم من لوشة كحنا دلوك أما كش قايستان أما هدي لالان أما هادستان أما عشودي دولة دوسي لفتي دو حقاي كتلقي كوي خاصو العادي مرقارون تيو حن جعل حين ضد كنا عشورتي دولة دوسنا سكصوب حيان مرك يمانين دقمده وحلت كش قايوا عشور إن تام مدة ستة.